السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحنا فاتوش فاميلي سودا وهذا وولاشين فاتوش شنال كدعوان السينو وفاتوش فاميلي عد بدو مهسنتي لبانتين ما شاء الله thank you for the support دادك إدعوة دادك كوحران بيسنس كيغا نوحان كو إري إن بعد ما السلام قبني مو عيا أنت إنك قسو تشيدني هدي لايد مو هذا هو ما أنتو حربا نيسيرو كسو عصبونانا يا unemployment تيغا iyo duufaamadii dhacayay wadanka ee halkeenay inaan insha Allah aan ka hadlo hadii Ilaahay idmo hadii aad subtaay subscribe saar barnaamijka hadda hor nool joogtay iyo hadii kalena soo dhawow maxaa la dhigi jiray gambaleelka furo like ta saar comment diga wixii ugu qosolka badan waxa ahayd aan maqla channelkayga mama ay soo wacday xadada fitushay every day subscribe aan ku saari jiray ilaa cajir kasto aan ka hadlo waxaan iraa subscribe saar ilaa isla meeshii lay ku celiyaa bay tiri moqti qasab meeshii lay ku celiyaa markaas ba hadh oo gabadhayda fahansiisan tusay maxay taa fatuush subscribe maalintaas waan saaray bahash maxay la gudidantay ilaa way ka qaada caawa ka qaada hamin dambe way saaray caawa ka qaada waxay tiri do hol runta ii sheegay saan kuula qabsaday haminkaas waan ku daawadaa laakiin subscribe waana saara waana ka qaadaa markaas baa lay fancy soo hadii subscribe ku saaran tahay wariga ha taaban hadaa mar subscribe tiri oo meesha ay guduud ahayn just like ta iyo comment diga hadaa aqoonin iska daa laakiin subscribe waa hal mar saa u fahmay insha Allah ma doonaysaa daahay aad u qurux badan oo color kasta ka kooban qiimo ku raali geliya waxa ku haysa fatush family and color kasto aad jeceshahay any color aad ku riyoonaysay oo daaha hadii aad jeceshahay daahyada samarka hadii aad jeceshahay daahyada winterka kulligood lagu haya adiga oo kalarka aad tabti dooranaysid kala soo xariir fatush family and waxaad ka helaysaa numberka ku qoran shaashada ama waxaad igala soo xariiraysaa snapchat kayga insha Allah shipping waan sameeyaa meel kasta aad joogtid haddii Ilaahay idmo waa lagu soo shipping gareyna haddii isku magaalo joogtina magaalada aad ka helaysaa haddii Ilaahay idmo hadaba duufaamadii socday wadanka wax badan bay halakeeyeen Ilaahay ha naga hayo Louisiana ayaa ugu daran baa lagu yiri almost xalay kaliya waxaa lagu yiri 1 million ayaa koronto la'aan ku dhacday بسم الله الرحمن الرحيم 1 مليون اي قرنت لا ان قدحت كاغا درن ان وحده كليو كو اغمره دامج كو وحا لغله ان تاس او غريو او مليونس غريو اه اي بابا كدكت ابر كدكت ولينا وي سكنيسا وحا لغله ايدا كليا ما هن ان ستيت بدن او نيبركيدا او كدغن اي كو سكنيسا abaar bayna soconaysa safral days hadii lagu dhameeyo xoogaa bay soconaysa maalmo marka xaaladu way xun tahay inkastoo dawladda ay gargaar u bixinayso gargaar waa kii Ilaahay insha Allah dadka meelahaas ku nool dadkeena ama dad kale oo deebini aadan dhano human being Ilaahay abuurtay Ilaahay ka badbaadiyaan dhahaya waa loo sii sheegay waxa lagu xataa dadka darasiyada iyo yaani istidiyada iyo qof kasta waxa you need to listen waa inaad dhageysatiin baa la yiri hadalka oo shartta raasada hadii la indhaho waa inaad shartta raasatiin mina waa inaad naftiina ka taxadirtiin protect gareysiin dadka qaarkood ka qaxa markii la meelaha waa inaad dhageysatiin oo qaxdin because waxaasoo dhan oo dhibaato ay keenayso marka qaarkood waxa dhacda dadka in la dhaho shartal in place haddana aysan dhageysanin oo ay bartoodi ku sii dhaganaayeen magaalada ka taga alleh iskaga jira hadhow uf isku marto xawli beena u socotaa waa wax saa'ida Alabama waxa dhir way ka mid noqonaysaa istediyad badan baa la tiriyay marka insha Allah Ilaahay waxba in kuma gaarsiiyo dadka meelahaas iga daawanaya qof kasto de bini aadan oo nafti ku jirto humanity waa qof kasta insha Allah dib qof loo rabo male insha Allah marka dawladdu waxay dhahayaan wax kasta ayaan ku caawinaynaa haddii ahaan lahayn bustooyin haddii ahaan lahayn cunto haddii ahaan lahayn meel ay seexdaan oo guriyo ah saas buu madaxweynaha oo hadlay uu sheegay marka insha Allah haddii istiididu u dhow tahay oo ay ku soo gaari karto insha Allah iska taxadar inaad meel hoose ka gashid inaad yacni sii tabaaluraysatidno oo iska sii taxadartay insha Allah ilaahayna badbaadiyaan leeyahay
انت اسلامي انت دان سيدو كلا ان امبلويمنت تيغا ايا مانت نيوز عصب كسوبخايا ان شاء الله وليبا ستيت كا فلوريدا دهو ان او مالمن دغمان هوراي 2025 لخدي لدغيستي دودودي هدي اكو نوشahay وحانا لغا يابا ان امبلويمنت تيغا ان تشارج كو او حكميو ان داتا لعبتودو لو بلاابو تاسي سارنتahay بيكوز doddi markuu dhageystay ayaa waxa kamid ahayd waxa loo joojiyay inay ku jireen sababo siyaasad oo yaacni labada xisbiina labada xisbi marka sheekada saday bilaabato waxa waa min dadka u xaqiyalanaya because hadii aad waxa ku saleysay wax oo la og yahay oo adiga aad wax haysta laakiin hadii la dhaho all republican state ay joojiyaanigaana way joojinayaa ama yaacni wax aan la cadeyn karin because dadkii la dhageystay ayakana waxay sameeyaan waxyaabo cadcad bay sheegan oo ah in dadka qaarkood aad ugu dhibtoodeen inay kiradooda bixiyaan inay cunto ka afford gareeyaan cunto shaqana way heli waayeen marka because state-ka waxa ku socda daltadii waxyaabo badan baa ku socda marka waxa waaye maanta ayaa la xukuminaya oo maanta de Monday ah Monday dhageysanaysiin insha Allah waxa waaye galabta in kasoo baxda laga yaaba hadii ay kasoo baxdaan waxyaabo badan ay bedeli doonta because state-ya badan ayaa ayakan loo suug laga sumeeyay oo dhageystigoodii iyo ay socotaa doo unemployment-igii ba ayada laftirkeeda ay sii dhutirayso waxaan ku iri ay ku egtahay September 5 qaarkood 4 marka September 5 ugu dambeyso ee bisha 9-aad shanteeda waaye waa coming soon ma fahantay waa Labor Day waaye by Labor Day waa go'aysaaba unemployment-iga marka loo suudiyadaas waxay dadka ka caawin karaan for example markii weegagii dadka ay soo miis gareeyaan oo ay soo waayeen markii lagu xukumay in dib loo bilaabo waxay sameeyneysaa lacagtoodii baa maantii check payment ugu dambeysay waa lagu bilaabay marka ayadu kuus soo dhacaysa ma fahmin baa lagu soo seenayaa soo isteedida kale ku qasbeen inay loo suudiyada lagu hayo ay ayakuna listen gareystaan soo ogoma dareyso muddo aan la cusboonaysiinaynin oo ay yuduba expire groovayso dhacayso laakiin haddana uguma dareysa haddii ay heshid kistaadi intaas iska maqnayd iskaga soo daba jiitay sikradi iyo waxa iskaga bixisay waxba waxbay dhaaman ma fahmin marka insha Allah saas isku sii diyaar garow cidii shaqo aad shaqaad waa way baash way dhaqaaqaysa tan wax dhamaaneysa waxa waaye T300 ka hayd waaye adii aad awr ee salacagtaadi ka dhamaanin oo tan state-ka aad ku jirtay oo forsho war ah haysatay taas way ku soconaysaa insha Allah marka Fatoush News-keeda update-keeda maanta intaas uu ku egyahay intaan dib dambe u kulmi doona insha Allah channel-ka kale hoos baan soo dhigayaa subscribe saar Fatoush waxyaabo badan bay sameysaa marka Snapchat-ka igala soo soco insha Allah aad baad taageerada aad ii muujisay jacaylkiin ayaan la dilaaci rabaa ma fahanta waaba la dilaaci rabaa dadka inta isu wacan Fatoushi waxaanan ka faa'iiday Fatoushi sambad ii faa'iiday Fatoushi hooyooyinka aabooyinka gabdhaha waxaan ku iri I can't believe aan ku iri maba soo dhigi karaan ku iri maasha Allah thank you aniguna sidoo kale idin jeclaa ku mahadsantiin sida ii taagartiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.